soo dhawaada walaalaha qaaliga ku soo dhawaada janalkeena deeq alla janal. Soomaaliya ma jirin ogolaansho ay madaxda Kenya u haysteen inay tagaan Kismaayo. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in uu beeniyay in dowladda Soomaaliya ay ogeyd in wafdigii Kenya ee ka qayb galay calaamasaarkii Axmed Madoobe ee Kismaayo. agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in wafdigii tagay Kismaayo halkaas ay ku tageen ogolaansho dowladda Soomaaliya, balse wasiir Maareeye ayaa yiri warka uu sheegay agaasimaha guud meelo badan ayuu taabanayaa, laakiin qodobka ah diyaarad iyo madaxda Kenya ka tirsan kuma xadgudbin Soomaaliya waa war aan waxba ka jirin. waa la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay warqad ka soo saartay oo ay tiri diyaarad kasta oo Kenya ka imaanayso cidii doonto ha saarnaatee waa inay soo martaa Muqdisho. taas ay wafdiga iyo diyaaradda tagtay Kismaayo ay jabiyeen, ayuu yiri wasiirka. xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya Macharia Kamau ayaa sheegay in diyaaradda siday wafdigii aysan ahayn mid Kenya laga leeyahay oo ahayd mid Soomaaliya laga leeyahay, sidaas daraadeedna aysan Kenya sameyn wax khalad ah. dadka Kenya jooga ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhawaan halkaas u tagay sidii uga dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabdoon ugu qabsantay Jubbaland, waxay halkaas ku joogeen aqoonsi iyo ogolaansho ay ka haysteen dowladda Soomaaliya, ayuu yiri xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. qasab kuma aysan tagin halkaas, dowladda Soomaaliya si buuxda ayay uga warhaysay, ayuu hadalkiisa soo raaciyay Macharia Kamau. diyaaradda ay Kenya sheegtay in Soomaaliya laga leeyahay ayuu wasiirku sheegay in cidda diyaaradda saarneed ay tahay kuwa ay iyagu haysteen balse aysan diyaaradda ahayn. wuxuu yiri wasiir Maareeye madaxdii diyaaradda saarneed ma jirin wax ogolaansho ah oo ay ka haysteen Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ay dalka ku galaan. wafdigii ka socday ee Kenya ee ka qayb galay calaamasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa hogaaminayay Aadan Barre Ducaale oo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyo Senator Yuusuf Xaaji oo laga soo doortay Gaarisa. labada dal waxaa u dhaxeeya khilaaf muddo soo jireetan ah oo ku dhashay muranka badda iyo xuduudda. kiiskaas oo Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ waxaa la dhageysan doonaa bisha Juun ee sanadka soo socda. wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay arrintaas iyo khilaafka ka dhashay wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ilaalinayso xiriirka labada dal. arrinta badda nidaam maxkamadeed ayay ku jirtaa, maxkamadda ayaa dib u dhigtay, laakiin annaga mowqifkeennii ahaa in maxkamad lagu kala baxo waxba iskama bedelin. ma jirin wax wada hadal oo aan ka qayb galayno. mowqifka dowladdeena waa cad yahay, ayuu yiri wasiirka. xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya Macharia Kamau ayaa dhankiisa sheegay in hadda xiriirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo ay jeclaan lahaayeen arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. mahadsanid dhageysigaada. haddaan ugu cusub tahay subscribe saar, share garay lana wadaag asxaabtaada.